mudanayaal iyo mar walbooyin dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xalfadan sharafta badan. waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. salaan kadib anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka dhallinyarta qurbajoogta soomaalida ethoobiya ee sadio, waxaan caawa u dabaaldegaynaa xuskii iyo weliba sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay maalinkii curashada dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo sinaanta shucuubta kala duwan ee ethoobiya. marka hore kusuga safaaradda mudane Mawlid Maxamed, guddiga dabanqaabada xafladan qiimaha badan, ururka dhallinta sadio, guddiga guurtiga odayaasha, guddiga haweenka, marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay xafladan qiimaha weyn, waxaan ku salaamayaa iyo dhammaan dadweynihiina sharafta leh. salaanta islaamka. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. salaamu calaykum. salaamu calaykum waraxmatullaahi. waad salaamantiin dhammaantiin dadweynaha kasoo qayb galay juskan gumbood. waxa weeye muddo dheer ayaan utabaakuwan aan sugaynay inaynu sidan oo kale isugu nimaadno. caawana waxay ii tahay farxad aada iyo aada u weyn inagoo maaragtay u dabaaldegayna sanad guuradii waddankeenna inagoo wada jir ah meel nooga soo wada jeedna nabadda iyo horumarka dalkeenna. Kakima
ethiopia waa lagu xusaa dhammaan qowmiyadka iyo shacabka reer ethiopia aad bay u qadariyaan